si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kala maan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kala maan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageyste dadku waa kala maan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan askari daacadanahay dal jirgeesiyanahay dugsi lagu hirtaanahay ariga heesta ku dheelin saas maheen waxay ahayd askari daacadan ilbaan guud ka saarte oo heesta sidan ma ahayne waxay ahayd waxaanahay askari amarkii la i diro anigu waana deeca war unigeeti askartayne mayba ka heesanay dalka sidii liin dhisiday dowladii mariidii dalma dhisaane ununu daagaasay war markii mishaarkii garaamka nigala jartay ma heesaan naf ka jiriseen war heesii hore waa la bedelay waxaana loo bedelay askari qaday baanahay garam qudan baanahay mushaar qadan baanahay qarax isu dhiganahay waxaan u tala soo jeedinayaa maanta dawladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay iga qaadato dalan ciidan lahayn ma jiri karo abnina ma noqon karo dawladna ma ahaan karo ciidamada cabashada ka soo baxaysa maalmahaana caloosha ila huraysa marka haddii ciidanka mushaar iyo garam loo waayay mushaarka shaqaalaha rayidka ay qaato ha loo wareejiyo ciidamada sababtoo ah iyaga ka mudan oo la rabaa dadka cadowga inay ka ilaaliyaan iyo dalkaba waxaana dhihi lahaa awrkuba markuu awrka kale aar isaga yeelo oo abuurta sayro dhirtiyo ooda kala daadsho ogow waa ordaa oofta kii laga uleeyaa arintaa ka dhigan baa jirto maanta aragnaaye askarteenna maxaan uu watada uga adkaysiinay oonkiya maxaa aradka helay loo asturi waay adagoosha gaalada rayidka bangadiina kun ilama bogol bajaayasha geeyahayto beesidii laka aruuriya ka filan askar malan guuri laakiin war aawe doktor beele beesidii waa badati u dhahay ma ciidanka la siiyay arriyadaad islaana gabarteeda nin xoog weynaa qabayaan la yiri ilmana uma dhalin markaas islaanta waxay tiri ninkaas xoogiisa aan u jeedo gabarteeda ilma kama dhali weynina hagaraa ku jirtay tiri hagar muga waxaan leeyahay dawladdu ciidanka mushaar uma weynina hagarta ka dhaaf ciidankana may gale dardaar ma faday aan isaag ahaa iimaan allah ur buuxiye waynaay adkaystaan eedda ka dhoorsada oo iska aamusa war horta rag aamusa iyo riyo aamusaba reerkoodii gabe markaa ciidanku hadday aamusaan caruurta reer baan aamusayn war madaxweynaha ugaadhu jira ra-iisul wasaarena kismaayo jira markay soo laabtaan insha allah waxood waa helayaan ha adkaystaan war yaa kuu sheegay adigu ma uur ku baalaatay war gowdhan isku iidinkoba ma iyini man alaan allaadniyow warnimayo bankiga dhexe lacag waa ka buuxdaaye aniga waxaan u malayay in la sugayo guddoomiyaha ajnabiga war bankiga dhexe lacag waa ka buuxdaaye waxaan u malaynayaa in lala sugayo safiirka qaramada midoobay soo magacaabi doona aryaadhaha bankiga dhexe beesa waa ka buuxdaahe waxaan u filaa tartan inta nairobi looga celihayo in lala korahaayo warniyow dhilmaanyo lamaynis dhiiblati oo kadhimadaase la eri xildhibaanada soomaaliya lacagta lagu aamusiy ciidanka la siiyo warnimayo muhiimadda kabaad xildhibaanada leh sababtoo ah mooshin bay keenayaan warniyow walkoonagadan muhiimadda askariga iska leh hoobus jidka binaaysa ku hoohidaana ka hergaraana niyow war madaxweynaha soomaaliya waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa laba xiniyood buu ahaa waxaan xasuustaa maalin uu berigaa baarlamaankii hortegay wuxuu yidhi waxaan dhaqaale helno muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa ciidanka muhiimadda labaadna waxaan siinaynaa ciidanka muhiimadda saddexaadna waxaan siinaynaa ciidanka midda afaraada xildhibaanadu leeyihiin afarta jeeb saddex iska jara buu ku yidhi marka maanta uu madaxweyne yahay waddankuna intii berigaa ka dhaqaalo badan yahay maxaa dhacay oo dhibaataan keenay ar ciidanka ceebtooda allaha asture macaawislay waxay tiri cataan marina wixii shabaab jooga masaajid cali guduud taliyihii ciidanka macaawislayna wuxuu yidhi unuka dagaalkaanyo waa ku dhifee ka dhaqaaq aan helwaaba ka dhufdaano ka dhagaa yang meeli maa kanagadaanahe muga waxaan dhihi lahay hoow macaawisleydii madxaa goos ma marino weexay mudneed macaawisleydii madxaa goos ma marino weexay mudneed war markay macaawisleydu shabaab mudankeeda mariyeen ayay dad masaakiin oo xoolla joogta inta qafaaleen oo aadan yabaal geeyeen meel barxada ku toogteen iyagoola waa macaawisley dowladda basaas u ah
مايل اري كبير كي كشيت لنقبه كول الان بنجره لنقور اسده والاري شعبك وحا لا غدبون حدان بنبهلنا لو غدينين اني معوسليده كو بيران هذا يبال اسو ارور امالنا كوما ارغن اهان مقلي جيره مو غير هذا يبال حا كو دحمي شبابك اسك عليان يا هو ورتلي عيد قبدا ادمير الفارح قري علي دولته محكمه تو ساري شو تدولته ما حكوميه ما سو خريه الا هذا دولته حبسك دخل ما كينين ورورك اي دخ غلينين شرعيا بوله حساب كمي wuxuu yiri gurigeyga la weeraray hadii ay dawladdu dan gudurabto ma diideen haday soo wargelisana ma diideen marka wuxuu yiri guri aan anigu milkiyadiisa leeyahay oo aan dawladdu i weydiisan oo dan gudaha loo rabaa i dhihin oo wax weesina la ii keenin in inta la weeraro la qabsado oo la deego dastuurka meesha ay uga taalo ayaan ka rabaa madaxda dawladdu yiri wal ku dhuuyay adar miyada ka helbixin ku qabso ku qadimay sidee warwar ma haysan wafdiga kismaani jiroo isla saaru horkacay faada ku warhad nu qadar qiimi horta faad ma taliya ku xigeenka nabad sugida masa waa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliya warba u dhaxeeya madaxda iyo aniga waxaan balayaab gudoomiyaha magaalada Beledweyne warka la sii waxa shirin niman labiska ciidanka wadana magaalada qarimo ku dhaxwada kar qoryahana guriga ha idin yaalaan oo yiri marka qoryaha soo qaadanaysiina dharka ciidanka soo xirto oo yiri iyo warkaas waa iska cadye warwar ma haysidee soota soo gasho qoraygaaga soo qaado waxa doonta samay weey warsheekadaas Yuusuf Dowgeed ku daalay gudoomiyaha wax ka yiin anigu waxaan u fahmay hadalka gudoomiyaha dhar badan oo ciidan baan hayaa halayga ibsada wixii la doonana lagu sameeyo nimiyo ani warsiin haye gaalka ay dhegday farti ingiriis ku dhidi dagaalkii haye dread mail iyo tanay simbraan qoodinayna tiradooda la soo koobo biyay badar baan siinayna war walaaga sayn dadka suurta galma hayna bas amal usbeera sayanda war bilaashad gaalka ay ugu meereysanaysaa koofur galbeedba nabad ma rabto bida bida haday nabad rabto koofur galbeed lafta gareen gudoomiye uga ma dhigeen marka waa fowgi dagaal ka bilaabay oo dadku wax suuqay war siyaasadaas ma goradaas sheek sheek hoobay diida sharar madiida soo leere arriyada qab qab la yaashimiya mu kale hadana soo rogaal celiyay war yaa xil hadaan rabto dadka xabade oo xabade maan ku jireyna goorman beeriina tabcanayna ilaahow rabbigeeyo amiin ku jahay umadeena meeli chaaba ka raad oo urka ilaa wuxuulaado nabad loo istareexo war anigu waan dhihi lahay jinni iyo siyaasadii lacag waa isdilayaane gaalkacyana dagaal baa ka dhacay waanad aragtaane intaasaan ku soo koobayaayaanan sii badin iska mala awaal iyo waray maqashay mooyaane waxaan loo macnayn oo bulshadu moogtaa jiray ayaa mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay aryaadna madaxweynaha Aljeeriya Bouteflika ee gaarigacanka lagu riixayo wuxuu yiri anigu xilka waa ka heeray wariyaha Umar Xasan Albashir maalka harasna waa ka dadka ku banaan baxayaane Umar Albashir tabliig ma war madaxweynaha Faransiiska Ismaaciil Cumal Gaalo Jabuuti kula kulmay war madaxweynaha Faransiiska Jabuuti iyo Ethiopia Kenya ba waati madaxweynaha ayay Muuse Biixi kasarki Al Imaaraat Al Arabiya Al Mutahad Musa oo dhaxfaliya war madaxweynaha Faransiiska muxuu naag marmaraya arya adiga ma lagu ima kara adaabis qarxihaaye war yaa qarax ma wadnaan la weejinaya wada war yaa tukanka faas ka dhayay intii la kiiray walba soo saw saddex madaxweynaha ba hadda qiina burcada leh sumarshe. Thank you.